ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa jannalka dabagalka wararka. Waa 20-ka bisha 2-aad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka badan warka jannalka dabagalka wararka waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya oo wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland kala noqotay baasaboorka diblomaasiga; Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ahaa 3 nin ee loo xukumay kiiskii Caayishe Ilyaas oo la go'aamiyey in la sii daayo; Aadan Barre Ducaale oo lagu eedeeyey in cunto dhacday uu siiyey caruur agoon ah; Ra'iisul Wasaare Qayre oo booqday askartii ku soo dhaawacantay weerarkii Ceel Saliini; shirkad diyaaradeed laga leeyahay dalka Kenya oo loo diiday inay duulimaad ku timaado magaalada Muqdisho; wasiirkii hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar oo sheegay in qorshaha Al-Shabaab uusan ahayn inay ka adkaadaan dowladda federaalka iyo AMISOMA; iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo lagu wareejiyey taaj qarnigii 18-aad laga xaday Itoobiya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka jannalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay jannalkan, ku soo biir oo subscribe saarkana mid noqo. Saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino qaybta hoose nugula wadaag aragtidaada. Muuqaalka sheergareeh oo la wadaag saaxiibada ku mahadsanid cinaad ka may tahay saaxiibada dhow ee jannalka dabagalka wararka. Haatana aan idinku wareejiyo wariyaheenna magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararka si oo faahfaahsan. Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa jannalka dabagalka wararka daawadayaal. Haatana ku soo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wasiiray xildhibaano ka tirsan Jubbaland ayaa lagana noqday baasaboorka diblomaasiga. Wasiiray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa lagala noqday baasaboorka diblomaasiga, waxaana arrintaas sabab looga dhigay khilaafka maamulka Jubbaland kala dhexeeya dowladda federaalka. Sida aan wararku ku eleyno, wasiiradan xildhibaanada ka tirsan Jubbaland ayaa baasaboorka lagala noqday xilli garoonka aadan cadde ay ka dhoofayeen, halka kuwa kalena ay ka soo degayeen. Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa uu mid ka mid ah warbaahinta Muqdisho u sheegay in xildhibaano iyo wasiiro gaaraya 6 lagala laabtay baasaboorka diblomaasiga xilli ay ku sugnaayeen garoonka aadan cadde. Waxa uu sheegay Axmed Ismaaciil in wasiirada iyo xildhibaanada Jubbaland ka tirsan baasaboorka ka qaadeen saraakiil ka tirsan laanta socdaalka iyo jinsidaha kadib amar arrinkaasi lagu siiyey. Xildhibaankan ayaa sheegay in talaabadan baasaboorka looga qaaday xildhibaanada iyo wasiirada kaliya ku kooban tahay maamulka Jubbaland, waxa uuna nasiib daro ku tilmaamay in dowladda beegsato hal maamul. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan wax xiriir ah kala dhexeen in maamulka Jubbaland uu hoggaamiyo Axmed Madoobe, waxayna dowladda sharci daro ku tilmaantay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Geesta kalena heshiis mag ah ayaa laga gaaray ninkii 3-aad ee dilka lagu xukumay kiiskii la xiriira Caayishe Ilyaas. Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ahaa 3 nin ee loo xukumay kiiska Caayishe Ilyaas, balse 2 ka mid ah la qisaasay, ayaa la go'aamiyey in la sii daayo kadib markii kiiskiisa ay ka heshiiyeen labada qoys. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in mag la siiyo qoyska dhala gabadhii yareed ee Caayishe Ilyaas Aadan, isla markaasna xoriyadiisa dib loogu celiyo xukumane Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, waxaana sidaasi xaqiijiyey ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Magtan lagu heshiiyey oo ah 75 neef oo geel ah ayaa hashiiba lagu qiimeeyey $500, waxaana isla goobta lagu bixiyey lacag dhan $520,000, taas oo u dhiganta 50 halaad. Labada qoys ayaa sidoo kale isla gartay in muddada 3 bilood ah gudahooda lagu bixiyo inta dhiman ee magta oo ah 25 halaad, taasi oo lacag ahaan ku qiimeysan $12,500. Dhinacyadan oo wada socda ayaa heshiiska ay wada gaareen oo qoraal ah la wadaagay ilaamaha garsoorka iyo amniga ee maamulka Puntland, waxaana sidaasi lagu amray in la sii daayo xukumane Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Aadan Barre Ducaalena waxaa lagu eedeeyey inuu cunto dhacday siiyey caruur agoon ah. Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa lagu eedeeyey in cunto dhacday uu siiyey caruur ku jirtay xero agoon ah oo ku taala magaalada Garissa ee ismaamulka Soomaalida. Ciidamada booliska qaybta dambi baarista ayaa u yeeray Aadan Barre Ducaale kadib markii loo gudbiyey eedeen ku aadan in cunto dhacday siiyey ilmo agoon ah, sida lagu daabacay wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa eedeenta loo soo jeediyey ah inuu cunto dhacday siiyey ilmo agoon ah ku tilmaamay inay tahay mid been abuur ah oo la doonayo
doonayo in lagu dilo sumcadiisa. Aadan Bare ayaa sheegay in uu taleefan kala hadlay taliyaha booliska Wajeer una sheegay in aysan waxba ka jirin eedeynta loo soo jeediyay. Eedda loo soo jeediyay Aadan Bare Ducaale ayaa ku soo aadeysa xilli 15 sano kadib markii ugu horreysay uu booqday xarun lagu xanaaneeyo caruurta oo ku taalla magaalada Gaarisa isagoo u qeybiyey deeq raashiina. Halkaad wali daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Ra'iisul Wasaare Qeyran waxa uu booqday askartii ku dhaawacantay weerarkii Ceelsaliini. Ra'iisul Wasaare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyra ayaa isbitaalka xoogga ku booqday askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ku dhaawacmeen deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeelada Hoose kadib weerarkii Al-Shabaab ee ku qaadeen xirada ciidamada. Ra'iisul Wasaaraha oo maamulka isbitaalka xoogga ka wareystay xaaladda caafimaad ee ciidanka ku dhaawacmay ilaalinta iyo badbaadinta nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed waxa uuna dhaawacyada u rajeeyay in si dhaqso ah u bogsadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida u diyaarisay qorshe daryeel caafimaad oo dhameystiran, waxaana booqashada Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ee qayb ka tahay dadaalada lagula soconayo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada laguna dhiirigelinayo ciidamada qaranka oo dhan sida lagu sheegay war saxaafadeed laga soo saaray xafiiska Ra'iisul Wasaare Qeyre. Ciidamadan ku soo dhaawacmay weerarkii Ceelsaliini ayaa Ra'iisul Wasaaraha uga mahadceliyey booqashadii iyo dhiirigelintii, waxayna ballan qaadeen in ay marka ay soo bogsadaan ay dib ugu laaban doonaan furumaha dagaalka si ay qayb uga noqdaan dadaalada iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaaraha ayaa guud ahaan saraakiishii ciidamada qalabka sida ee furumaha dagaalka jooga uga mahadceliyey dadaalada ay ugu jiraan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Dhinaca kalen waxaan u eegaynaa sababta keentay in diyaaradda Jambojet ay joojiso duulimaadyada Muqdisho. Shirkadda diyaaradaha Jambojet ee ah shirkad laga leeyahay dalka Kenya ayaa gabi ahaanba joojisay duulimaadyadii ay ku imaan jirtay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle International Airport ee magaalada Muqdisho. Shirkaddan ayaa sheegtay sababta u joojisay duulimaadyada in ay dowladda Soomaaliya u diiday duulimaadyo ee subaxii hore doonaysay inay ku timaado garoonka Aadan Cade. Madaxa guud ee fulinta shirkadda Jambojet Alan Kluvika ayaa sheegay in qorshaha shirkadda ay ahayd inay 6 subaxnimo kasoo duusho garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, isla markaasna ay duulimaad kale 9 subaxnimo uga baxdo magaalada Muqdisho. Mas-uulkan ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay in ay fursadan siin weyday isla markaasna looga baxay ballanqaadyo badan oo ku aadanaa in loo ogolaan doono duulimaad subaxii hore ah. Sida ay xogta ku heshay dabagalka wararka maamulka garoonka Aadan Cade ayaa shirkadda Jambojet ku wargeliyey inuusan waqtigaasi garoonka firaaqa ahayn isla markaasna kaliya loo heli karo duulimaadyo duhurkii ah. Bishii November sanadkii hore ayay ahayd markii shirkaddan bilowday duulimaadyada Muqdisho, balse waxaa dib loo dhigay ilaa bilowgii sanadkan, waxayna hadda shirkadda ku dhawaaqday in gabi ahaanba ay joojisay duulimaadyadii Muqdisho iyo Nairobi. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulimaadka Hawada ee Xukuumadda Soomaaliya weli kama aysan hadlin wararka kasoo baxay shirkadda diyaaradaha ee laga leeyahay dalka Kenya ee ku aadan in ay joojiyeen duulimaadyadii diyaaradahooda ay ku imaan jireen Muqdisho. Qaybii dambe ayaanu ku sii siqaynaa Yuusuf Garaadna waxa uu ka dhawaajiyay qorshaha Al-Shabaab ma ahan in ay ka adkaadaan dowladda Amazon. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa sheegay in istaraatiijiyadda dagaal ee Al-Shabaab aysan ahayn in ay ka guuleystaan dowladda Soomaaliya Amazon, sababtana waxa uu ku sheegay in aysanba awoodin. Qoraal uu Yuusuf Garaad soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in istaraatiijiyadda dagaal ee Al-Shabaab ay laga dheehan karo in dowladda iyo Amazon duqeymaha Mareykanka ay ka suuli karin waayeen Soomaaliya, Al-Shabaabna ay yoolkaas gaareen sanadkii dhammaaday 2019. Yuusuf Garaad waxa uu sheegay in Al-Shabaab yoolka ah in aanan looga guuleysan dagaal ay hadagsadeen sanadkii 2006 oo ah sanadkii uu bilowday dagaalka tooska ah ee lagula jiro. Haddii aan mucjiso la isku haleynin, siyaasadda 14 sano oo xiriir ah shaqeyn weyda oo sideedii ah iyada oo inta kalena ay eg yihiin lagama filan karo in ay sanadkan guuleysato. Dib u eegis iyo wax ka beddel ayay u baahan tahay siyaasadda ku wajahan Shabaab, ayuu qoraalkiisa ku yiri ex wasiir hore Yuusuf Garaad. Ugu dambeyntiina Abiy Ahmed ayaa lagu wareejiyey taaj qarnigii 18-aad laga xaday Itoobiya. Taaj laga xaday dalka Itoobiya qarnigii 18-aad ayaa ugu dambeyn lagu wareejiyey dowladda Itoobiya kadib 20 sano oo taajkan dib looga helay guri ku yaala dalka Netherlands. Nin u dhashay dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Sirag Aswaaf oo u qaxay dalka Netherlands dabayaaqadii 70-aadkii ayaa arkay nin taajka ku sita boorso markiiba waxa uu ogaaday in la soo xaday. Maamulka guriga uu joogo ninkii sitay taajka ayaa gacanta ku hayay isla markaasna ka shaqeeyay sidii dib loogu celin lahaa dalka Itoobiya.
taajkan waxa uu ka mid yahay taajajka dhifka ah iyo naadirka ee laga helo dunida waxaana ku xadaran astaanta masiixiyiinta ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa barta Twitter-ka kasoo galiyay sawirro muujinaya isagoo lagu wareejinayo taajkan waxaana ku wareejiyay wasiirka ganacsiga iskaashiga dalka Netherlands gudahaana daawadayaal waan agayntaa warkii aad kala socoteen jannalka dabagalka wararka fadlan hadii aanu gucsubtaan oo soo biiro subscribe sar jannalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24 saacan halkan ku baahino aragtidaada halka oo soo noqreeb muqaalka share gareeyo waan ku maasantahay daawashada muqaalkan oo aad kala socoteen dabagalka wararka